ilaa iyo daljirka dahsoon ilaa wadada shabeelle ilaa kaniisada hore ilaa laga imaado suuq weyn xamarweyne intaas waxay u xornaa goolka banaadir in la fahmo alraba dawladda rahmaha u sheegayna marka ayadoo amniga laga fikirayo dadka loo dhimrinayo qoysaska soomaaliyeed dawladdu wax oo gooni hadda umay qabato maxaa yeelay dawladda shaqo ee abuurtay dadkan kuma tirsano kuma noola taasna dawladda dhexe ka fikirto waxaan leeyahay indhaha ha kala furto culayska dadka dhalinyarada ayaa lagu badinin بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد السلام عليكم بعد السلام حرب إن دور قضب كهله أو كسب سن حالة مجال مقتشو معلومات آت وسقرتي وقاد قورة وأرنت بجاتا لا شيء إن لقد جاء أي بي أو بجات مركان سفينة بجات وقت محيط معنا جاريد كشق مجال مقتشو في نواحي جيدة dadkaas bajaj ala bajaj markii la yiraado halkii bajaj waxa ku dul nool saddex qoys oo Soomaali ah qoyska koowaad ee bajaj ku nool waa ninka milkiilaha ama shaqsiga milkiilaha ee raba maalintii wax laga tuuro $10 $8 ilaa $6 lacag intaas gaaris ayaa loo tuuraa dadka iska bajajka waa kala heer sidii u kala cusub yihiin marxaladda meesha uu marayo reerka labaad ee ku nool waa yarka darawalka ah ee ku shaqeysanaya bajajta oo reer leh oo xaaskiisii markuu subaxdii guriga ka soo tagayo ee dabka sii shadanayso ay leedahay wax soo tur jelmad dabka la sii saaray ayadoo waxba lahayn isagana waa reerka labaad ee ku nool reerka saddexaad waa yarka wado isla familkiisa hooyadiisa oo kala ku xirnaan karto oo noloshiisa waa ogna magaalo muqdisho nolosha ka jirto waa dabaqado kala duwan tan koowaad dad yaroo qurbajoog ay soo bilaan oo macnaha ay u maqan yihiin dad la soo biilo dadka labaad dad dowladda u shaqeeyana waa ogtihiin boqolkiiba intay ka yihiin bulshada aad bay u yar yihiin dadka saddexaad ee magaalo muqdisho nool waa dad alyoomkooda ku nool oo maalintii marka ay dhaqaaqaan waxa ay soo helaan dibkooda ku shubta inta badanna wareerku waa iskaalmeystaa yar qof bajaaj wado qof kasoo shaqeeya hotel ee meelo yar oo kooban iyo supermarket yada magaalada ku soo batay oo haddaba bilow ahaa iyaga laftooda reerka marka bajaajta marka maxay taa macnaheeda ma laga maarmi karo reerka koowaad ee ku nool ee loo diraa $8 milkiile ah caruur booleya dugsi beeritaan quraan wax walba u baahan tasiilaadkiisa u baahan yihiin iskuula loo dhigtaa tasiilaad loo baahan yahay jaamacada loo dhigtaa marka nolosha waxay ku xiran tahay bajaaj taas oo dhaqaaqda maalintii reerka labaad waa ninka wadaasin reerkiisa subaxdii markuu soo dhaqaaqo dabka la sii saarayaa jelmadi iyo wixii loogu talagalay reerka maanta oo samaysan lahaa waxa uu soo tuuro $2 ugu horeysa oo shaqeeyo familkiisa u tuuraa ee ku nool yihiin ayagana reerka saddexaad waa hooyada hooyadiisa oo isagana laga yaaba inay laba meel kala degan yihiin ee ayadana kaalmeysanayso cunugeeda oo $2 $1 wuxuu heli karo ugu tuuro oo ayadana reerku kaalmeysa marka haddii la yiraahdo bajaajta a b a loo sameeyo nidaam in la sameeyo dowladda nidaam ay samaysaa maamulku oo nidaam sameeya gobolka maxuma laakiin marka hore waa in dhimrin ay ku jirtaa nidaamkaas la fiiriyaa bulshada muxuu saameyn ku yeelan karaa hadda haddii bajaajtaas maalin shaqeysa la yiraahdo maalinna la baakimo maalinta la dhigay qofkii ka shaqeynayo waa baagamuundo saddex reer oo soomaaliyeedna way istaagayaan marka cuntada ma ka baaqsan karaan maalintaas muuqadi karaan hal maalin reerkii ma muuqadi karaa oo bajaajta lahaa reerkii wiilka darawalka ay watay reerkiisii caruur yar joogto wax walbaa ku xirnaan kara muuqadi karaan reerka ooyii wax oo sugay ayadana xaalad aada bay u adkaanaysaa haddana waxaa culays kasii jira dhalinyaradii xag amni markay noqotana in bajaajta ay maalin kasta dhalinyarada shaqeystaan xag amniga xataa qeyb ay ka tahay sababtoo ah bajaajtii qofkaan wado ilaa 9 saacadood markuu wado qof kale baagamuuda oo dhalinyarada ka mid a yiraahdo war iidhiba anigan aan dhowr saacadood wax ku soo raadiyay dhowr saacado asigana dhowr $1 kusoo helaa bajaajta warshada u soo shubaa yarka qofkaan usoo celiyaa marka haddii maalintii la yiraahdo bajaajta hala baakimo maxaa dhacay labadii qofooda dhalinyarada ahayd labadooda waa baagamo derbiga soo fadhiisanaya qofka hadduu baahi oo baahdo xaaladan meel kasta ay la geli kartaa dhalinyarada wax loogu faa'iidaysto oo dhibaatooyinka ilaa intaan waddanka soo gaarsiiyey waxaa ka mid ahaa dhalinyaro in la isticmaalayo maxaa lagu isticmaalayo qofka waa baahi waa inid waxba u baahan yahay sababto dhibaatada uu ku sugan yahay waxaa loogu faa'iidaysanaya in loo sheego shilmaad oo howl qabto qofkana intii waa ogtoodni qof walbana wuu dareemi karaa ilaa inta dhargana wax aan dareemin maahane qofka maanta haduu guriga kasoo baxo layirahdo war caruurta waa baahan wixii oo awooddiisa ah oo dabkaas ku shidi lahaa sameynaya marka iyadoo dhanka amniga dowladda ay ka fiirinaysana waxaan si toos ula hadlayaa dowladda dhexe oo ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda mudane xasan sheekh maxamuud ra-iisul wasaaraha dalka isagana ra-iisul wasaare xamed cabdibare labada guddoomiye ee labada baarlamaan dalka uu leeyahay aqalka sare guddoomiye cabdixaashi iyo guddoomiyaha golaha shacabka sheekh aadan maxamed noor sheekh aadan madowe dadka soomaaliyeed dhimrina u baahan yihiin ha laga fikiro
taaso ah in loo dhimriyo muwaadiniinta degan caasimada Soomaaliya oo ah halka dawladda saldhig u ah taas maxay sababaysaa marka hadii intaas laga fikiro oo bulshada loo dhimriyo arinkeedana la saldhigo arinka la fadhiisiyo oo bulshada loo fiiriyo bal waxaan laga qaaday iyo culaysadan iyo ardalnaan la soo fadhiisina maxay sababi kartaa markii laga fikiro waa la dareemi karaa culayska soo baxay waa la fahmi karaa tan labaad bajaajta intaas oo kale ku meelka waxaa kaloo kuna dhalinyarada waxbaratay dalka joogta magaalada Muqdisho ugu badnaatay ardayda dugsiyada sare ardayda jaamacadaha dhigta aan kasoo qaadna afar oo kale saaxiib u yihiin isku raacan macnaha markii jaamacadda la aaday xilliga muhiimka ee tahay jaamacadda waxay tahay subaxda hore inta casharka bilaaban in jaamacadda aad tagto waxay sameeyeen ardayda marka gruub ay sameystaan afar qof oo isla socoto saaxiib ah yaq bijaal wataa la heshiiyaan waxay ku yidhahdeen waana qaadaysaa bishin wax yaraan kuu tuurinaa calaa qofna dollar isku qoraa $2 haddii afartooda lagu qaado culays ma yeelanayso laakiin haddii qof walba iskiisa u baxli rabo maanta bajaajtii meesha laga saaro heshiiska la ahaayeen maxay noqonaysaa berito qof walba inuu iskiis ku dabaro maanta birna mooto kale cusub taasna culays kale keenaysaa bulshada dhan bay ka haysaa bajaajta nolosheena aad bay u dabaraysaa in la fahmaa la rabaa dowladda dhexe waxaan u sheeganaa marka iyadoo amniga laga fikirayo dadka loo dhimrinayo qoysaka soomaaliyeed dowladda wax oo gooni hadda umay qabato maxaa yeelay dowladda shaqo ee abuurtay dadkan kuma tiirsano kuma noolo haddii dowladda wax laga soo helay wax ka soo laaban lahayn wax bay ahlayd canshuure dowladda guryaha xataa laga qaadaa oo gob maamul gobolka u qaadaa wasaaradda maaliyadda guryaha ay qaadaa oo faa-iidato faa-iida bajaajta hadaan usoo noqono ayada lafteeda bishii canshuure dhiibanashay $10 ah waxaa usii dheer haddii wax ay qaldeen asgarba jidka taagan oo wixii canshuurihii wixii baa lagu qabanaya dhibkooda ayagaaba xaaladda iska adkeed marka bajaaj jaam ay keentay baa bajaaj jaamka ay keeni kartana aan isweydiino mootada bajaajka la yiraahdo waxa ay mari kartaa laba qof meesha ay marto hal laba qof oo isla socoto meesha ay kulligoos bajaajna way mari kartaa marka jaamka ay keeni karta muxuu noqon karaa aan isweydiino bajaajda jaam keentay oo magaalada jaam ka dhigtay mase wadoonka xirnaa jaam ka dhigay hadda misal aan soo qaadano haddii gobolka la yiraaho isagaa soo saara awaamirtan ina bajaaj la buufinayo qaab maan la dhigayo gobolka banaadir xaruntu halka ay ku taalo iyo dhulka u xiran ma bajaajta jaam keentay mase dhulkaas jaam keenay oo wadada xiran kasoo qabo dekedda cusub dekedda markaa albaabkeeda kasoo dhaqaaqdo oo xabsiga weyn imaado xabsiga dhexe albaabkiisa wuu xiran tahay wadadaas xabsiga kasoo baxso ilaa iyo maxkamadda gobolka imaaw kabaanka malaayga waxaa imaadaa ilaa bangiga silsilmis goskaas imaaw xarunta gobolka ay ku taalo bangiga ganacsiga dhankiisa aad ilaa iyo xarunta hadda laga goosto dhalashada sugnaanta kasoo leexa isgooska shingaan imow taraafikada soo leexa guriga gobolka ilaa iyo daljirka daahsoon ilaa wadada shabeelle ilaa kaniisada hore ilaa laga imaado suuq weyne xamarweyne intaas waxay u xorintaa gobolka banaadir marka iyo wasaaradda gaadiidka kudhex jirta iyadana wadada u xorintaa iyo bangiga dhexe wadada u xorin marka jaamka magaalada ka jiro ma waxaa keenay nidaamka imaamulka mase bajaaja keenta bajaaja jaam ka dhigta magaalada teeda kale wadooyinka waa in furaa maxaa yeelay hadda wadan amnigii waa stable dowladda markay kambiin gareynayeen madaxweynaha uwaray waxuu inoo sheegay in isbeddel u dhici doono wadooyinka la furi doono madaxweynaha hal sala u dhamaato waa hambalyeynna waxuu qabta ugu hambalyeynaynaa dowladda waxay qabatay hambalya idin leyna laakiin wixii dhiman waa in la qabtaa ma ahan in shacabka lagu soo noqdo culays la saaro oo dhibaato cusub loo abuuro shacabkii dhalinyarada baanga muddo laga dhigo la fadhiisiyo hadda madaxweyneha iyo madaxda kale dalkaba dhammaantiin waxaa ku jirtiin guryo xafiis guryo mukeefyo leh dadka soomaaliyeed magaalada muqdisho degan ee ugu badan yihiinna waa arkeen waxa ka dhex dhacay gobolka hiiraan hadda waxa ka dhacay gobolka gade waxa hore uga dhacay gobolka magaalada muqdisho gobolka banaadirna waxaa ka dhacay in guryihii bulaacada ay noqdeen oo biyihii wasaqda magaalada dhan kusoo gadoontay waa wadooyina dhisaa ladahay laamiga laami la kor saaray biyihii waxay ku gadoomeen xaafadihii reer badanaa ku baaboo aragteen guryo badanaa waxay noqotay in laga guuro oo mar dambe in lasugu soo noqday naqasa laga guuro jaar laga raadsaday tan koowaad tan labaad idinka guryo mukeefla ku jirtiin dadkan dhibaatay ku sugan yihiin baabuur waxay ku socoteen mukeefla dadka bajaajo dhinacaha ka furna roob usoo galaayo qoraxda usoo galaysay way ku qanacsanaa alyoonkooda ku raadsanayaan xafiis aa u shaqa tagtiin mukeefla isagana wardiyihiisana idin adagee dhalinyarada magaalada muqdisho dirbiyaday fadhiyaan baagamundo ay ayaga baagamundoa waxaa usii darteen in raggii dhalinyarada kale shaqaysanaysay niyadda ku dhisanayeen inaa usoo fadhiisaan oo fadhigaa badiseen taasna dowladda dhexe ha ka fikirto waxaan leeyahay indhaha ha kala furto culayska dadka dhalinyarada ayaa lagu badinin magaalada hadda amnigeeda wax walba stables normal ay noqdeen marka ha abuurina xaalad adag oo keeni karta in dhalinyarada ay baagamuudo noqdaan
dibna u fiiriyaan xaalada kale maxay la qofka doob baa mudayha culays waxa ku naqaneysaa inuu raad meesha wax keli karo inuu ka doono marka waxaan leeyahay madaxda hadii arrinkan ka hadashaan ka soo jawaabtaan oo shacabka Soomaaliyeed way idin sugayaan waa sidii la rabay hadii aan ka amustaan waxaan u fahmaynaa in aan la leedihiin waraanaga babaygeen barafkeena soo keen jiray muuqiina kuma jirnay hooshina wata iska dirbidin iska fadhiya taasna idin jawaabta aan ka heli doono naqad doontaa laba jawaab inaad ka jawaabtaan wax ka qabataan anagu waxaan jecelnaa in bajaajta dhalinyarada wataan la fasaxo jidadka xerana la furo wax is arkaa iyo wax jaam keeni kara ma jiraan taas culays gooniya yaa laga dhigin oo bajaaj jaam keentay bajaaj halkee martaa hal waday ka martaa wadada xamriino hoos oo hal waday maran waana wadada shabeelle dhanka kor madaxtooyadii xorintaa dhanka hoosna gobolka banaadir ee xorintaa iyo wasaaradu marka waxaan leenahay oo taladeena aan ku soo koobeynaa haddii aanan shacabka gobolka banaadir ee dhalinyarada magaalada muqdisho dhalinyarada waxbaratay magaalada joogto ee baagamuundada ah yaa ka badan dhalinyarada soomaaliyeed percentageka lagu sheego inta dowladdu shaqeysay iyo inta xataa maqana tahriibtay waxaa ka badan inta magaalada muqdisho dhex fadhida waxbaratay waxba aan ahayn ee derbiyada fadhiya haddana ku qanacsan dhibaato aan qabino isbeddel waa imaan doonaa taagan dowladda dhex maan rabnaa inay ka fikirto dhalinyarada sida shaqo loogu abuuri lahay ma aha dhalinyarada in ee shaqeysta in lasoo fadhiisiyo oo shaqalaan laga dhigo inay ku fikirto maaha dowladda waxaan kusoo koobayaa madaxda qaranka in jawaab aadan kaga fadhin afartiina mas-uul ee dalka ugu sarreeya halkan waa caasimadii waa caasimadiini waa caasimadeeni waa caasimada ummadda soomaalida ee edel ha u ekaata magaalo caasimad ah iyo u ekaan magaalo maalinba awaamiir gooni laga soo saaro shacabka culays lagu saaro canshuurihii laga qaado dhalinyaradii baagmuunda laga dhigo culayskaas wuu nagu badanaya madaxan maskaxnada waa ka daalnay sidaan uga fikirayna marka waxaan kusoo koobayaa oonan madaxa qarankan aan ka rajaynaya inay jawaab fiican aan ka heli doono wabilaahi tawfiiq asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ogeysiis ma ogtahay macamil in shirkadda isgaarsiinta somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka hami oo hel waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata shirkadda isgaarsiinta somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa 3 telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka hami oo hel kow waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta somtel labo macaamiil waxaad tartan kugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal saddex ku shuba ii dahab xidig 141 ama ii dahab reseller xidig 341 barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20 May 2023 macaamiil balantiin waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta somtel ku bixinayso barnaamijka hami u hel macaamiil tijaabi nasiibkaaga u hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra haddaba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato